hawshanita meelode laga soo xana qaaday waad arkaysiin waad maqlaysiin maanta waa goobti sideedaad waa madashi sideedaad waan leenahay reer jamal ilaahay ha inagu guuleeyo siday kuwii horeba ugu soo guuleysteen talaabadana halka laga sii dheereeyo wixii mabdaca loogu talagalay barnaamijka ama brogaraamka sida aynu u naqaano sidii loogu talagalay waa in talaabo talaabo loogu guda haddii alla yidhaahdo waayo waxa weeyaan waxa la yidhi fardhaqi farqudhaati fool ma dhaqdaa la yidhi dowladdu ma wada gaadhayso keenna baahan iyo keenna magartay dhibaataysanba dowladdu ma wada gaadhayso innaka iyaa ah inaan hoos iskugu dhaadhacno oo keenna taag yar iyo keenna maaratay dhibaataysan ee inala jaar iyo jiiraan aan ognahay ogaan karayno inaan innuka horta innaku horta in maata u gurmanno oon gargaarno inta itaalkeenna dabadeed ciddii nooga itaal roon aan ugu yeedhno waxaa la yidhi towsnin leba u galgasho tolla uu irkiyaa innaku horta towsteenna inaan u galgalanno dowladdeednuna dabadeed inaa irkiso assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu